مدحويناها سومالي لان موسبيه عبدي ايا سوق بقبيهي مرانكي دورا شوي كأي سوچي تميهي لبادي سندو دي وقدم بيسي وحنا اي سومالي لانو جهيستي لبادة دورا شضا يدو اي دماء طيرا جدي اي معارضكو كقبين يوه حسكب الدلان قوانك قدد دورا شوي كأي جمهورية دا سومالي لان طلابادة او مدحوين موسبيه عبدي قاضي ايا كدقان ننكر ايو ننكر هربيل warbixintaynan ayaynu ku soo koobaynaa saameynta ay ku yeelan doonto mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo labadii sanadood ee ugu dambeeyay ba iyadoo muran iyo ismaandhaaf xoogani u dhaxeeyay labada xisbi mucaarad oo isgarabsanaya iyo xukuumadda kaasi oo ku aadana doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada sidii ay u soo kala horeyn lahaayeen ayaa dhawaan u lahayd markii guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo saareen go'aan ay ku kala horeysiinayaan doorashooyinka taasi oo ay ku cayimeen doorashada ururada iyo asxaabta badan iyo doorashada madaxtooyada hase yeeshee mucaaradka Soomaaliland ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay waxana ay qaadeen talaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah xasiloonida iyo nabadgelyada iyadoo ilaa iyo hadda uu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ah horjoogaha xisbiga Wadani ayaa Faisal Cali Waraabi uu cadeeyay go'aankiisa waxana uu sheegay sinaba inay u aqbalayeen go'aanka guddida doorashooyinka Soomaaliland toddobaadadii ugu dambeysay waan iyo wadahadal ayaa socday ila wareedyo hoosena waxa ay sheegayaan inay aqbaleen gelista doorashada ururada iyo asxaabta badan waan taasi socotay ayaana waxay la wareediyadu intaasii ku darayeen inay kulmi doonaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaasi oo ka wada hadli doona sida nabadgelyada iyo xasiloonida loo ilaalinayo iyo sida oo kale inay isku qanciyaan shuruudda ay Soomaaliland ku heshiisay in la raaco hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qalinka ku duugay go'aankii guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo saareen marka ay halka maraysona wada hadal iyo waanwaan lagama geli karo weeye micnaheedu ee doorashooyinka Soomaaliland sida ay cayimeen guddida doorashooyinku ayay u qabsoomeen taasina waxay soo xidhay rajadii ay eedeedinayeen hoggaamiyeyaasha mucaaradku oo ahayd in wada hadal iyo waanwaan lagu dhameeyo muranka doorashooyinka ee labadii sanadood ee ugu dambeysay soo jiitamay xeeldheerayaal siyaasadeed oo ay warbaahinta xogogaal ka soo ururisay xogo kala duwan ayaa waxa ay qabaan in aanay mustaqbalka dambe ee Soomaaliland saameyn ku yeelanayn go'aanka guddida doorashooyinka Soomaaliland ay soo saareen kaasi oo ay ku khasban yihiin ururada iyo sida oo kale xisbiyadii hore u jirayba inay qaataan hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo si weyn loogu eedeynayo in ay qalalaase iyo sida oo kale nabadgelyo darro ku hawlan yihiin ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin tallaabada lama filaanka ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku saxeexay go'aanka guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayay in wada hadal iyo waanwaan laga galo oo ay soo fadhiistaan xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynuhu dhinaca kale waxaa dabaaldegaya siyaasiyiintii saamilayda siyaasadeed ka noqotay Soomaaliland dhowaan uuna urur siyaasadeedyada kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah isu diyaarinaya doorashada ururada iyo asxaabta badan oo fooda inagu soo haysa tanina waxa ay ka dhigan tahay in mucaaradka lagaga guuleystay halgankii labadii sanadood ee ugu dambeysay ay ugu jireen inay doorashada ururada ka soo horreyso doorashada madaxtooyada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.